ciidamays abaabuli oo dadka deegaanka una diyaarsan ka qaybgalka dagaalka dalka looga xureynayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Mareer Guur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidankan oo la isaga keenay deegaanada dhaca inta u dhaxaysa Dhuusamareeb ilaa Xarar Dheere ayaa waxaa dhiirigelin ugu tagay mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa ugu horreyn muuqaalka. Inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka sina share garay si asxaab badan u gaaro muuqaalkan. Dagaalka dalka lagu xoreynayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa u galaya wejigiisa labaad, iyadoona deegaanada dowlad goboleedka Galmudug xilligan diyaar garow xooggan laga dareemayo. Ciidamo aad u fara badan ayaa si weyn ugu sii qulqulaya deegaanada maamulkaasi Galmudug uu ka arrimiyo, waxaana ciidamadaasi ay dhammaantoodba ay diyaar u yihiin dagaalkaasi looga saarayo deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay ciidamadaasi barbar socdaan ciidamo kale oo dadka deegaanka ay, kuwaasi oo si gaar ah isku abaabulay iyagoona doonaya in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan. ciidamo fara badan oo is abaabulay oo dadka deegaanka ah una diyaarsan ka qaybgalka dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaray deegaanada Galmudug ayaa lagu soo bandhigay deegaanka lagu magacaabo Mareer Guur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegeen ciidankan oo la isaga keenay deegaanada dhaca inta u dhaxaysa Dhuusamareeb ilaa Xarar Dheere, dhiirigelin ahaan ay ugu tageen mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamadan sida gaarka isku abaabulay ee dadka deegaanka ahi lagula dardaarmay in si buuxda ay u taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dagaalka lagu soo horjeeda Al-Shabaab ay qayb kaga noqdaan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa ciidanka waxay kula dardaarmeen in sidoo kale ay ka qayb qaataan dagaalkaasi xaqa ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab loogu xoreynayo Soomaaliya, ayay yiraahdeen. Dhankooda, hogaamiyaasha ciidankan isabaabulay ee dadka deegaanka waxay ballan qaadeen inay duurkooda ay ka qaadan doonaan ciribtirka qabariijta Al-Shabaab sida ayada ku dhigan. ciidamo fara badan ayaa lagu arkayay iyo gaadiid aad u hubeysan oo ciidamada ay saaran yihiin in lagu soo bandhigay deegaankaas lagu magacaabo Mareer Guur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Galmudug xilligan waxa ay wajahaysaa dagaal xoogan oo Al-Shabaab looga saaray deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan halkaasi, isagoona tilmaamay in uu hogaamin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kala hortagaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana xilligan soo taraya ciidamada dadka deegaanka ayaa sababulaya, kuwaasi oo diyaar ku ah dagaalka loogu horjeedo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.